مسؤولين اسكوغو جرا حليباني وسيرو هير فيدرال اه ايا سو غاري واحدة بردارة سعيد اي دقمة ديني لا هل كاسيو سوين وغسو دويين نبضون عبد حسن محيدين ايو قدومي هوري مامل كيمالية دا قبل كبنادر ابراهيم داري وحان حليبانا دا ايو وسيرو دا سو غاري واحدة بردارة سعيد اي كلما اسدحكال بلوشي دماشاد لقاتين دادكا كونول هل كاسي ugu horeen waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cabdi Xasan Muxiidiin iyo gudoomiyaha hore maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale waxayna sheegeen in dadka waaxda burdheere Siciid degan ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan madaxda dawladda maanta waxaa isu yimiday dad wanaagsan xildhibaano ah wasiir ah anaka waxaan ku soo dhaweeynay gacmo furan waxaan markii hore aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan ku dalxiiso loo deegan weynaha burdheere Siciid oo ay nagal soo qayb galaan xildhibaano wasiirro runtii aad iyo aad ayay noogu tahay farxad inaan mar kale iyo mar kale aad ku soo dhawaataan deegaankan nabadda ah dhulkan cagaaran dhulkan uu geela daaqayo Cabdullaahi Maxamed Isaaq taliyaha ururka 201 ee booliska militari ee degmada Dayniile ka howlgala ayaa waxa uu sheegay in amaanka degmada Dayniile uu yahay mid sugan isla markaana ay xoog saarayaan ka shaqeynta amniga walbo oo meeshaan inay ku noolaato rabtana waa ku noolaan karta waqtigay rabto cid walbo oo siyaasada dadka ku jira oo dawladda madaxda ka yihiin oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana buurdheere Siciid iyo Dayniile iyo meel walbo ilaa baarta calimaahdi waa nabad qaar ka mid ah xilibanada ka hadlay waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyay isla markaana ay ku amaaneen dadka degan waaxda burdheere Siciid ee degmada Dayniile sida ay ugu shaqeeyeen amniga iyo horumarka deegaankooda waxaan rabaa inaan aado xasmaalada waxa jiraada ninka magacaaga yaqaana maqashada loo dhintaa maqashada kuri waxaan leeyahay security ciidanka qiimaha badan leh ee qayaha badan leh ee gobolnimada leh ee amnigayga sugay ee deegaankoodi sugay ka waa soo noqon doonaa maanta waxay ahayd runtii munaasabad kaliya ku kooban inaan meeshaan imaano laakiin Ibraahim waxaan u maleynayaa markaan anagu baawurteena wadano ay staff ay sanala socon bay maan doonaa marka aad ay kaga mahadcelinayna waqtigaana qaliilay iyo waqti gaaban oo aan imaanay waqti dambe mar dambe waxaan imaan doonaa waqti hore aadan ugu mahadsan sida sharafta iyo qiimaha leh waa idinku ogyahay dadku waxaa tiin gobolnimada Soomaaliya gogoshu ah midnimada ummad jaceylka ummada Soomaaliya isugu mid tahay aan cunsurinimo lagu aqoonin soo dhaweyn leh waa ku mahadantiin waa ku faraxsanahay quruxda wadanka iyo bilicdan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan runtii oo Ilaahay nagu manaystay in laga shaqeeyo oo la hagaajiyo ayuu baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto cadawga khawaarijta oo dhamaantood kula wada jirno shacab iyo xukuumad baan kula wada jirno ayaa wadankan quruxdiisa aan ku milkin karnaa Aamin Xaaj Xuseen Maxamed Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya waaxda burdheere Siciid ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir